wasiirkiini difaaca hubkii buu inii keenay barasaabaad jooga bari bay ka soo shidaal qaateen sida loo dagaalamayay inni bareen haddaad maanta wax qabsan weydiin waadi laa furutul benji iyo lahu yacaddo bahashii xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin magaca ciisaad meel kaga dhacdeen baan idin leh bulshina waxaan leh dalkaagii dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waad arag baan leh halkaad joogtaba ka arag baan leh aqal hoostaa ku barjeen baan leh ka dhimanaayo meltiisa aas baan leh arag dhibaatada halkaa taal baan leh haray haddii waxa weeyaan maxay loo odhan lahaa waxaan leeya wax dhulka naga yaallaa ma jiro annaga maalin walba shir la nagu dul qaban maayo deegaanada iyada la sheegan maayo laga dhigi maayo dhul la leeyahay dhul aan leenahay weeyaan ragga maanta qaxa ku yimidayna annagu diyaar baanu inahay inaan iska celinno nabaddona haddayna adiga dani kuugu jirin eesow annaka waxa lale iyo wax noogu jiraaya ma jirto berigii dhowta dagaalo sokeeyo inaad erkay yidhi anwar baa indhaha kaaga taal ciiso uriyow ya aradu markay kugu baxday fereenka caariyooba cidida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateen waa cabashadii maanta waxaan halkan maanta aan joognahay waa dooxadii heemaal waxaannu u joognaa diyaargalowga iyo difaaca deegaanada iyada iyo dalkayaga iyo dadkayaga ay ku soo duuleen ciidamada abaabulan kooxaha abaabulan ee u hoggaaminayo wasiirka difaaca Soomaaliland waxaannu halkan ku joognaa beelaha gadabuursi gaar ahaan beesha Bahabar Celi ayaannu maanta halkan ku joognaa waxaannu diyaar u ahayn wiiga uu socday shirka ka socday jiri waxaannu indhaha ku haynay sida uu socdo sifaha uu socdo naguma dul dhicine waanu u diyaar garaysnayn waanannu ogeyn waanannu filaynay khataraha ka soo baxa iyo farta wasiirka difaaca oo ah runtii dhiigdaadiye oo harow abaabulay dilal harow qorshaysnaa oo haray uga dhacay degmada Wadajir oo jifadiisu geysatay oo wasiir u ahaa tii darteedna iyagoo dadka dhulka deegaanka ee beesha Bahabar Celi iyo Gadabuursi ay u samreeyeen wadajirka iyo wada noolaashaha iyo walaalnimada wax badan la eegayay iyo wada dhalashada aw isagu weli halkii ka sii waday bay u diyaar garaysnayd beertu go'aankii habeen hore soo baxay meelo kale lagagama imin waa la sugayay oo inta dooxa ah ay waxa weeyaan ay ka laabeen ay u diyaar galoobeen ay isku dayeen inay hudaha maraan oo ay difaysiya ka samaystaan oo ay meelo ay waxa weeyaan ay kolba kooxda dix ay geynayeen oo ay kooxda dixaha u qaybinayeen oo sidii ay ugu dagaal gali lahaayeen qolo walba ay luuq uga laabayeen baan luuq walba ula taagnayn annagu kama aanan hor dhicin waanu sugaynay beesha ciise go'aanka ka soo baxa waanu sugaynay inay dhagaha ummaddu ama dhagaha xukuumadda Soomaaliland ama dadka Soomaaliland ama ummadda Soomaaliyeed go'aanada ka soo baxa haydinla maqashaan lahayn dhagaha dadka waxa ay soo saaraan marka ay gaadho ama ummaddu ay idinla aragto idinkuna waajibaadkiina qabsadaan lahayn kama aanu filaynin waxaanu ka filaynay sidaa go'aanka inay soo saaraan waayo hoggaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha ciise ahi ee dhiigdaadiyaha wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhalinyarada ma yaqaano xallinta iyo ilaalinta iyo dhiigdhowridda iyo dhib celinta iyo wada noolaashaha dadka ma yaqaano laakiin wuxuu yaqaanaa iska horkeenka isku dilka iyo waxa weeye kala fogeyntu yaqaanaa tii aanu sugaynay baa ka soo baxday shirka waxa furay wasiirka difaaca jamhuuriyadda Soomaaliland baa furay waxa kaloo la furay wasiirka xigeenka wasaaradda shaqagelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kaloo shirka la furay baraasaab ku xigeenka gobolka Awdal ayaa isaguna goobjoog ka ahaa
وحكرو يسقون الجوب جو كأها أو شركة وجوجي أنو ديجا ندى أنو يسكو أرجني برا سابك الجبل كهود لو مجا عابي مدة دي دويت وحنو شلي أن ديجا ككو سجنين أنتو بمسؤولين تو ينادي حول بكلابي برا نقول دي حول بجوجني دي هي إذا مدى أي كلا جلين لهايين أي سدادي أفرتن كساعة ضدت كو قبنيين أي غلو البقريه هذي اللوخ صور ديجان ay qolow walba bixda ay kalaabeen ayaanu anaguna diyaar u ahayno ila xali goobaha waan wada joognay maanta waxaanu ku suganahay dooxada anaguna halka ay joogeen baanu joognaa waxaanu dadkayaga u sheegaynaa meel kasti oo ay joogan inay qoriga qaataan inay u diyaar galoobaan shirka halka wasiirka difaacu iyo waxa weeyaan xubnaha qaranka kaga jira beesha ciise iyo halka beeshu ay ku abaabushay إلى عدو البوديار جلودو. لسوغي مايو، لغا عبان مايو، وحا لو تشوغيي، وإن إنو يسكوغنهي، إن للدفاع ديغان كينا. دات كينا يا حمستينا إن للدفاع. دعي مايصو، إن ديب دمباتشيفك اللي يسكوغو ديرو. فرينتا أنديرياي وحاي تاهي، من حريرات، إلا إيلوغ هيا، إنتا أي هذا الغادين. dadkii iska lahaayo ilaahay siiyay ee deganaa baanahay kumanaanka salaay iyo goonin joogin dadkan shalay ka yimiday qixi candhufa iyo cadeysti iyo gadmalow loogu geystay ee halkan jooga ee shalay aanu u joognay dixdan magaceed baa la yiraahdaa ee dixdan magaceed baa la yiraahdaa lahaayay joogay kuwa dadka halka joogay waxa weeyaan waxaanu isku sheegayna ee dibaaq isku diraynaay inaynu sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn aan waxa weeyaan aynu uga la hortagi lahayn inagoonan jiifka la isku soo gaarin inagoonan jiifka la isku soo gaarin dadka aan il iyo meel kale garanaynin inaynu diyaar galowno dalkeena iyo xabasteenana inaynu difaacsano waxaan ku darayaa meel kasti oo la joogo oo xariirad ilaa iyo lug haya haday hal meel ka bilaabanto waxaan u sheegayaa dadkayga iyo dadkayaga wa dhamaan waxaanu sheegayna hadaanu nahay beelweynta maanta halka joogtay nin waliba halka ugu dhow inuu ka bilaabo inaan la sugin meesha kale ee la tagayo inaan la oranin heblaayay maanta ka socotaayo qoladii de ciise go'aankii ay gaadhay meel heblaayay de maanta arrinkii ka wada nin waliba halka ku dhow ka bilow waxaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya baaqaan u direynaa waxay tahay haddii arrinka wasiirka la majar habaabiyeyna madaxweynuhu war ha ka keeno haddii wasiirku shirka uu qabtay uu ka yahayna shalay wasiirka waxa weeye dadkayaga la dareenahay wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne waa la xisaabtami baa xilka lagaga qaaday wasiirada Soomaaliland qaarna qalin beesal bay ku qoran yihiin qaarna qalin laba taabtaan ay ku qoran yihiin waxaanu iyada xukuumadda ku dhaafayna go'aamada xukuumadu ee wax weeyaan iyo xubno kale oo xukuumadda Soomaaliland kamid ah ayaa shirka kala mid ahaa masuuliyiinta soo magacaabay waxaan ku dhaafayaa hadii arrinkaasi dawladdu ay si khalada oo ku dhacay talaabada ay wasiirka iyo xukuumadda ay u soo diray madaxweynuhu talaabada ay ka qaadaan sugeyna haddii xukuumadda talaabadu talaabo waxba ay ka qaadi waydo shirka halka ka soo baxay waxaanu diyaar galoobaynaa dagaal xukuumadda iyo ka dhanaba wax weeye beesha ciiso waxaanu u aaminsanaynaa laga bilaabo in la isku raacsan yahay dadkayagana la dagi maayo xukuumad baa idin jirta la oran maayo xildhibaanada golayaasha sayla ciya lug haya xildhibaanada afayeenada ahaa ee maanta shirka jaraa'id qabtay ee 8:40 saacadoodii qabtay waa xildhibaanada sidiina golayaal deegaana kuwa loo qabtaa tiinidu kuna arinka idinkana waxaan idin soo jawaabay idin soo jeedinaynaa inaad ka jawaabtaan isku soo wada duub shaqaalaha iyagu xor buu noqon doonaa isagoo gada buursiya isagoo xadcasaa isagoo bahabar celiya ayuu sayla ciya lug haya meeshuu doonaba xor ku joogi doonaa cid la joogi maayo cid abaa lagu qabi maayo cid laga baryi maayo nin walba isaga oo waxa weeye xaqa uu ku leeyahay ku joogo oo karaamo leh
ayuu ku joogi doonaan anaguna ku garab taagnaan doona muuse bixi madaxweyne aan waxan leeyahay shirkan adiga ayaa ka dambeeyaan leeyahay adaa abaabulay baan leeyahay haddaanay sidaa ahayn wax ka qabo dhiigga lagu baaqay heer wasiira wax ka qabo dee madaxweyne haddaad doonto jarajab ugu kordhi oo waxay doonayaan dadku sii anagu ma hayne dagaal baan ku xignaa haddaad wax ka qaban weydo dhiigga oo ku baaqay wasiirku wasiirro horaa ku maqan anagu waxaan la afti ahay dadkayga ayaan la dareen ahay wasiirro xilka laga yeeri waxaan ku diyeeshaan eeganaynaa taana waxaan u jeedinayaa muuse bixi iyo dowladdiisa waxaan leeyahay samaroon ama geeda buursi waa laguu sheegay in waddankaaga la sheeganayo in lagaa rarayo in saacada laguu qabtay ta saacada loo qabtayna waad ka ballaaran tahay dalkaaga iyo dadkaaga sidaad wax uga qabsanayso haddaad ka hurday awel maantaan kugu baaqaynaa geeda buursi xaq baa kaa aasna waa laguu bildaamiyey maanta dhiig hadiil iyo dagaal la sheegana kuwa ka gabada mayhid berigii dhowtee dagaalo sokeeyo inaad erkee yidhi aan war baa indhaha kaaga talciiso uriyowga ya aradu markay kugu baxdiyo fereenka caariyooba cidid aan kaaga marin jiraad noogu cabateen waa cabashadii maanta cidiidina waan ka marnayna waan haynaa roblaafdeeb ciise oo cas mareerle iyo cutubaan laga waayay waa colaada dhammaatay waa ki yidhi war ciise awoodda inta laegiyo baaqani waa kii roblaafdeeb awraadcada meel alba kugu maray oo cutubaanna kaa soo waayay raafkan imika canfara ay ku keentayna dhamac ka kulun baad ku joogsan halkani haddaad baaqula imatee naxariis kuma taalo anu waxaan leeyahay haddii maanta loo baaqay dhiiggaygii baa maqan dhulkaygii baa maqan alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan leeyahay beleydaana waanba ku naaxnaabay bismi illahi raxmaan raxiim waxaan halkan waxaan joognay maanta waa heemaal ama saddexa wari jireed waa aqal kaliha timu waxaan u mahadnaqayaa ilaah weyn waxaan ugu mahadnaqayaa maanta annaka oo dulmi qabnay oo dhiigagagi maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumano dadkayaga lagu tumanaayo anu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24 nin dileen kow abaalgud waxaan u helay xarig 6 bilooda aniga iyo qayrkayba ma garanlin waxaan u samraynay dowladda soomaaliland waxaan u samraynay diinteeda macaan waxaan u samraynay dalkaygay dhiigdaatoon dambe oon xariga dilka tarxumada u qaadanayn waxaan ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa kii duulinkaa nagu hayay hadduu noo baaqay wayaayaas aan hadli awel waardaa baan odhanayn awel idaa baan odhan jir ma odhanayo maanta ma odhanayo gobolku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay gobolku yuuna kaaga dhicin siyaasiyiinta ciisaan ku leh ee wasiirku ka madaxaya kow nusabiix amaase qoyskeysaa nin baa 100 halaad lahaa 100 halaad ciidan buu qabtay dhowrta dhuxun buu kacu yidhi anuu caawa gaajaan seexan waaye waa ninkii 100 halaad la ciidanka loo aha kii ag jiifee geeloo eegayaa yidhi bal ka waran ka adiga ciidanku ana dowladda soomaaliland ciidan baan ku ahay muusow siyaasiyiintaasaa ii galaysa dadaad ka wadaa horay baan ugu sheegnay muuse biixi inuu karbaashka iyaga wasiirka u magacaabo oo ciyaal suuq yahay waanakii hore ugu sheegnay waxba kama qaban yee karanalo ay ka baaqataaye aday kuu taallaa anigu xoolo jir baan walba ku haddaan gada bulshahay mid kalena waa leehay waan ku kala dhabi ina waxaan ahayna waa walaalkayo reer hebel baa lanaydhaah oo magacaasaan walaleen ahayna anigu ilaahay baa ii walaal haddaan hay gada buush kow walaalka ima kala dhowid anna ilaahay baan haystaa anigu gal baan leh oran maa intaan hore idaa u lahaa ma odhanayo dib ma odhanayo waa wallaahi waa billaahi waa dhaartii rag lahaay gada bulshina waxaan leh dalkaagiyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leh halkaad joogtaba ka arag baan leh aqal hoostaa ku barjeyn baan leh ka dhimanaayo mawtiisa aas baan leh arag dhibaatada halkaa taal baan leh saasaan leh hawlgalka kol ku soo baxay jibuuti seedac baan joogay gaariga guddoomiyahan soo raacay intuu baabuur oo haa raashinka halkii lagu rogay ee lagu hawlgalaayay jiri bay ahayd halkaasoo
يان كسور ناف سياسي تصوت بلا سابقا قبل كسر المرق بكيها وياري وهم يحول شكل نعاسي وعشر عيسالي أنا ما أشيل جل مسد أيوه كوك قيس بان كلا شلون هيسون هلان هل كاسو راشن كل حرسنا أو هوب كل حرسنا وحلا ودو أنا ودل كيجا يدل كيجا بلن يا يوحى كوك قاعد اللي مشان كوكولا بلن بان تاكو قاعد دولة دولة حلا حول جيك كانوا هادين جل مشاهينا أما هنا كان سياسي جاي سياسي تاع عيسرع أما وحكا قوان له والسلام عليكم ونقوم هاد إلني وحصل صبيا هرت تاريخها وحلا صورها عيودتكم أين تاريخها غاضان تاريخها عالم كيف سوى جري جري تار لفعي سمك إلى شن بقول سنة كهر لفعي سجد بورسي الصغير قبلنا ترى هن رقضة دي بطال تاني يقول توينه واحد ترى هن جد بورسي أنا صغير قاد واتكم مرت وري لفعي وي وي عاقك قاشاوي انت هاي ورنا بجد بورسي ما تقشرت أنا سكرنا حقادنا ترى وحيره شلي بعد يا كويكتيو نمان كان فهد بن احمد بن نايز انا ان انا حسكر دح قادنا ترى انا وحبه ودي كري واي قادي كري واي كقحي ودك مركا قد برسو تاريخ هوس با لو راعاي واحد وح قادي كريسو اد سرو قادي كريسو دلكا كرو قادي كريسو ماها واحد دلكي زاد قادن كريسو ماها سمروك ما تسي باغ باد درتو واد برارجيس سدا او كو برارغاي وا ادق تahay ما تسي وحد سميسه وحيابه او كبر ارغي لها اياد او باقدين ان تاريخها ادونك هلقا لكا سو رعنان وا كو تاريخها ادونك لكا كجيراي وا كا سمرون نبد با وخ لكا قاتاي عول وخبا لكا ما قادو عول وخا لا يراهدو عيسو وخبا لكا قادو كغان قادميس وانات غرانيسا او دهر اوديدا وا وين اي ان دهر غرات اي وخ غرات كو غرانيا انمدا يريد سياسيينتي عيسى وريري ما سكرنايان وحن نيدلان اي كوان او شيغا نبدنا حدينا اديغا دني كوغو جيرين ايسو انكا وخا لا اي وخ نوغو جيراي ما جيرتو ان هلكا بل ما قبطي مدو وخا نو قبطي هي 24 ساعادودا وحن كا جرناي 12 با كا جرناي ان بلو ساعادن كل جو قبل كيرو كاغا دحي annagu diyaar baan hay waan u diyaar galownay dagaal baan u diyaar galownay difaac baan u diyaar galownay dalkeegana cidna ku gafimeyno gacan horana yeelan mayno cidna damcimeyno cidna dilimeyno waan iska cilneyna cidna soo doonato sida aan u arkayno dawlad baa wada siyaasiin baa wada wasiir baa wada bala saab baa wada ku xigeena wada magaca ciise uu ka fog yahay waad maqalaysaan hadda tahay beesha godobuursi dhamaan meel kastaba joog waad maqalaysaan inuu wasiirro ay qabteen wasiirkii ciidamka difaaca Soomaaliland inuu qabtay waad arkaysaan godobuursi wasiirad leedahay madaxweyne ku xigeeyay baad leedahay siyaasiin baad leedahay intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka godobuursiilad inaad waa iska celiyana waadan taa waxaan leeyahay masuuliyiinta godobuursi baan ku leeyahay waatan maanta aanu joogno heemaal maanta khayr allah ku siiyo wasiirka difaaca cirka ee mamaasan ee gaashaandiga shalay dhiiggii aad dhigtay baa yaala maantana dhiiggii baad ku baaqday alxamdulillah waan kaa sugaynay diyaarna waanu nahay diyaarna waan nahay waxaan leenahay waxbaha ii tulin innama da aw soo goobaabiye yawna haddad maanta 4 iyo 2 4 20 ka saacadood ee sheegteen wax ku qaban waydiin de wasiirkaad meel kaga dhacdeen 4 iyo 20 ka saac haddad wax ku qaban waydiin
إني ما مغنو ويصير كني الدفاع هو كيبو إني كاني برا سابات جوجا باري باي كسر شد القاتن شد الله دجال ما يي إني برين هداد ما أنت وحقب سن ويدين وهذا الله فروتل بنتي يلا هو يعضه بهاش حريرة أنت عض واقدين هداد قبل ويدين ما جاء عيسى ميلك قد عليهم بنين له هذا أنا جهيل تورين هذانا هاي جد بورسي هذانا هاي محاضسة هذانا هاي ديش بهبر علي هاي تورين أبا أنا ضليه ده أنت وحنا له وعيسى يوم مسؤولين تيس السياسة وحنا لنا هاي دولة الصومالي الآن ويكفكت هاي عيسى أنا هاي كلمة ده جري كده عضي ويكفكت هاي وحنا لنا هاي وحارين تاسي وحيسلك أخو هايسا بن أحمد هديه وحلاقة قبل وايو جوج عبد جلين يا جوج عبد ما هاي هاد مجالي برع لاس عنط برعت بطفوالن وحب اللنعة برعت يا جوج عبد النقل ما أنت سياسة دينا كقاسان لك أو حالي وحو أغادي عيدا كي سومالي اللان إنا يحيبتا وحبا جوجين ولانو إنما يحيدا كي سومالي اللان ما أنت عيدا إيجا كهر جوجا مجرتو عدكالو إيجا كهر جوجتا مجرتو هذا هو حقب سويدا ما أنت ومع الوزير كاغا مع البلصاب كاغا مع الحل ديبان هذا عيسى وما انت وحق بن ويدو ما قع ميل بات كاغا دعدي ما كله وح الله وح كاجرا ما جرتو تاريخ ما ضو ليدا سوفول ودن كان اسكو ما هايسنو لو يا عبدو حد كانا ادغي حاجي ديد ادغي علي طبلا ادغي داره هایی وای نسیهین صبحی مماسنا و گورا محل عصر دوباره کجلا راه شلیبی های وقت فایده لکن دجال کی آنکه وحبو نوتری من تنها وحنا کاسویا دجال کی وانا طم عصنتای السلام علیکم و رحمت الله و برکات